ciidan Soomaaliyeed oo shahaadanaya ayaa dishay oo aad ka hortimid anaguna waa shahaadinayna ayaguna waa shahaadinayeen dagaal walba aan galno markaan baxayno Allahu Akbar baan dhigi jirnaa Xuseen wuxuu ka sheekeyay dibkii asaga ku dhacay waxa la hadlayaana waa dhalinyarada oo 175 lagu qiyaasay toosna looma abaaro oo deeb Soomaali oo in baan ku hadlaynaa kulligeen waxaana fiican waaqiciga in toos loo abaaro waa philosophy buuga maxayal badan buu ka hadlaya taariikhda dhacay buu ka hadlaya laakiin marna wuxuu ogyahay in dibkii dhacay uu dad ay ku dhiiran karaan oo qabaail baynu nahay marka in qabiil walbaba uu waxaas oo kale iyo dhalinyaradiisu inay ku kacaan waxa fiican in waaqiciga toos loo abaaro oo la yiraahdo waxaas way dhaceen laakiin ma fiicnayn oo waa laga shalaayay oo dhalinyaradu si ay ugu noqoto ay khibrad ay ka qaataan iyo wixii taariikh la soo maray marka anigu Xuseen waxaan weydiin lahaa ma kuugu jirtaa inaad ku dhiiratid maadaama meelo badan aad buugan ku soo bandhigtay oo qolo walba marka meesha ay joogtaba sida ay rabaan aadan ugu sheegaynin buugiina dad yar ay fahmi karaan oo Soomaaligiisa iyo waxa nuxurka ku jira ay yihiin in dhalinyarada way waxa la hadlayaa aad ku dhiiratid waxaani ilaan dad baa jiray lagula xiray aan la xirinin oo ama familka ka soo jeeday ama saraakiilaha ama ka oo rejimkii la joogay hadii la baaro hadii aan loo fiirin ninkii lagula xiray raadka uu ku soo gali lahayn marka in dhalinyaradu ogaadaan in waxa dhan ama dadkaaga meelkaaga la raasinin ama qof uu leen soo galay anagu ma oranayn rejimkii malaa'ig buu ahaa laakiin waxa ka dhacaya Afrika Carabaha waxa dhan waan ognahay marka su'aalaha xataa baa imaanaysa in lagu weydiiyo imise ciidan Soomaaliyeed oo shahaadanaya ayaa dishay oo aad ka hortimid marka waxyaalo badan baa jira marka waxaan oran lahaa ha lagu dhiirado dhalinyarada sida dhabta ah in wax loogu sheego anaguna waa shahaadinayna ayaguna waa shahaadinayeen dagaal walba aan galno markaan baxayno Allahu Akbar baan dhigi jirnaa يا ها ها علي علي وين ها الله اكبر الله اكبر دغال كسون وين دبينا ما هين الله عفوا دبي دبي كاهي دبي جهادنا كجرنا امسني ها فضوان هيسني فضو علماء هيسني فضو نو سميسي ولا كلنا دولدا فضو سينيسي مرك وين اسغين لا اسغين ما دا فضوين كاسيد لو كلا غوري لا علي ادي كويسه وين كلا غورتا فضوين كاس عبد الرزاق عبد الرزاق ما عبد الرزاق هو بحير من الميه ها سؤال شاد انك جواب يا هي عبد الرزاق اس دي اف هل غير بيعيد انا ها ما يا دود ما كقبل لكن وكبقى انا دفاع واحد استام نقول سومالي اس دي اف ليترلي واحد كبلابتي فكر ان سومالي او دن urur ka samaysan buu golada dhexe buugu ku yaala 25 bay ahaayeen qaar baan waayay magacyadii qaar baan waayay magacyadii 23 bay helay kulli gobolada dhan Soomaaliya dad baa ugu jiray waa fikirka lagu bilaabay weey waxa dad badan oo gobolada dhexe ku jiray ma garatay cid walba ku jirtay xamar gudoomiye ku xigeenka labaad mustafa gudoomiye ku xigeenka labaad ahaa mustafa xaji nur oo reer hargeysa gudoomiye ku xigeenka labaad wuxuu ahaa ninka la yiraahdo umar sterling oo ahaa duqi magalada muqdisho lixdamaadkii caanaha muxtaram weynaha and so on and so forth abdullahi yusuf ba kan saddexaad buu ahaa man leeyahay masadini shandilin la yiraahdo rudu sabreeda ba isku xigay afarta saddex gudoomiye xukumeeyay gudoomiye horta saasi ku bilaabato dawladdu marka mashiin adag bay saartay rabtay inay hal meel ku koobto xog weyn ku guuleysatay runtii lama inkiro waxyaalaha qaar dawladdu waxay ku guuleysatay inay jabhaduhu qareero noqdaan waxa badan bay ku bixisay nin baan u soo dirnay tusaalan ku siinayaa inuu jabhada ku soo biiro madaxo aada loo daneynayay wuxuu maqlay tigid baa loo diray tigidkii siduu u kaash garay sida dawladda u diray wuxuu SDF baa ii soo dirtay tigidkan waa loo yeeray jagada aan u malayn karin inaa waa loo dhiibay
مرك كامبين كاس بس السعودية أدو بربوعان ده حق السياسة ده وحنبوق كوير هذا دولد وكقعد كاتي جنادي حق من اللي ترجع ها وكقعد كان ريالي وحن وحن عادهم بن تاجر بضم به الله عيدا ودولد كلا كهلاي ضد بضم به دعالمي أو آد دعالمي أو دعال كرالك أو الله أكبر الله أكبر خد دعالمي وأنا كنت بنهايني سراكيل بضم بصوب شيء من دولد عيدا من الصومالي وان جبهان وأنا قعد كاني لكن وحنا سياسة الدولدة وأنا جا حق بطلت لعم ربوعان كده عن وفي عام وابلكيشن عصري أو كا قبطر عيادة جدا مانيات سيدا سان سهل إيفيسي بلاس حوالة تاج بنجي جاب يا نيجز جاسين تا أو كسر تجرين عيانا صومالي قيمة جو كسر الكثير وفي وعاء كوست عمال كرتا وده عن دوكا إذا فهد دوني ده وفي عام كلاس ودك أم ستوركا أم بلستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا